hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqayeen sida ugu dhaqsaha badan la si ku meel gaar loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigrayga si ay u suurto gasho in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee uu dagaalku saameeyay. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaar bini'aadamnimo loo mariyo dadka uu saameeyay dagaalka labada toddobaad u dhexeeya militariga dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga Tigrayga. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay intii uu dagaalku socday gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Jimcihii dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka Askum iyo sidoo kale Adwa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in xoogagii la dagaalamaya ay guud ahaanba is soo dhiibeen, hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijin kara maadaama isgaarsiinta iyo internetka goboladaasi uu muddo laba toddobaad go'an yahay. Magaalada Askum ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Tigrayga, halka magaalada Buuraleyla ah ee Adwana sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay magaalo istaraatiiji ah oo aad u muhiim ah. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe ayaa waxay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka ku sii siqayaan inay la wareegaan caasimadda maamulka Tigrayga ee Mekelle. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda diidan in labada dhinac ay khilaafkooda ku xalliyaan wadaxaajood. Dagaalka iminka socda ayaa waxa uu ka dhashay xiisad muddo dheer ka dhex taagnayd labada dhinac. Hay'adaha gargaarka ayaan fursad u helaynin inay gargaaraan, isla markaasina ay deeqo kala duwan gaadhsiiyaan dadka uu dagaalku saameeyey, balse waxay cabsi ka qabaan in kumanaan rayida laga yaabo in dagaalka ay ku dhinteen tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay horaantii bisha Noofembar. Ugu yaraan 3,000 oo qaxoonti ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabay oo gaadhay dalka deriska la ah Itoobiya ee Suudaan. Hay'adda qaxoontiga ee qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in ay isu diyaarinayaan qaabilaadda qaxoonti gaadhaya 200,000 oo qof, kuwaasi oo 6 bilood ee soo socota soo gaari doona dalka Suudaan hadii uu dagaalku sii socdo. Jimcihii xoogaga TPLF ayaa lagu soo eedeeyay inay gantaalo ku garaaceen caasimadda maamulka Amxaarada. Dowladda Amxaarada ayaa waxa ay sheegtay in aanay duqeymahaasi wax khasaare ahi ka dhalanin. Xariirka Star Television ka Star.